qaadisheedkii iyo markale sidaad la wada socoteen daawadayaal waxaa jirtay in mujaahid xasan dayax iyo mujaahid ibraahim dhegaweyne ay marayeen ama ay ku kala baxeen meesha la yidhaahdo naasabaariso kadib markii halkaasi uu dagaal ka qabsaday haddaba waxa aynu caawa daawadayaal idiin xinaa waan sii wadi doonaa sidii labadoodu ay ku kala tageen iyo weliba markii dambe halkii ay kala mareen iyo siday ku dhulgaleen intaba iyo usuulin marasan ibrahim ka gaari soo noqday markaasuinagada waan ma daynayaan ku ma joojin waan joojinaya markaas waaye xaggaasa ku gelaya ay joojin qorigaas wuxuu noormadoobe soddon xabaa ku taagnaa markaa soddon ku waxay ahaan ifiso ifisa ahaayeen baytelmaanka ka rogay dabada umaa furin marka halkaan ka yar dhex gala mani maxaad u fahantay gaarigaas inuu soo kala filayay miyuudin dareemay nama dareemay gaarigu madhaa wuxuu maan isdhiiln gaarigu muraad buu meel u lahaa muraadkiibuu soo waayay dabadna ama waxbuu meel ka soo qaadanayay marnaba si kale umaanaa fikrin marka waxaan war gaariga waynu iska soo celinaynaa markuu dabeelkayna geeyay ya waynu iska soo celinaa waxba ku sheega mayna waynu joojina waynu soo daalay dabeedna waaye uu raaco halkii dab xaggaas uu kusoo galay jooji bur wakaas baytelmaankii bambaaska geeyay qorigii si wanaagsan baa moodadii u fadhiistay bartankeedii maya dhinac taayirka ku dhowdhag oo in yar jirta ayaan fadhiistay si wanaagsan tan qoriga uqabsaday ayaan dabeedna istaag braag ku qabtay nalka dani markaasuu dani gaariga bakti markaasuu bakti maasaan maxaa ahaydeen markaasuu yihi duqa ciidanka kontaroolka waa ahay meeshuna markaa waa naas habaarso waa naas habaarso oo aanu waddadii rafka ahayd markaa marayno markaan laamid ka tallowna herkaysa oonu markaa hawdo xagga hawdo waddada aanu in yar soconnay dabeedna waan aamusay laakiin marka hore indhaa gaariga ka qabtay ayaana gaariga markaa waxba aada aana ka arkay dabeedna markii daban gaariga saa weega mise gaariguba waa buuxaa ciidantoota wadaasito qoryihiisita ayaa saaran gaariga waan naxay markaa waan yar naxay waxaada filahayn ayay ahayd dabeedna wuxuu ihi duqa saan he maxaad ahayd maxaad ahayd markaa su-aashaas de waa su-aal aan jawaab kale aan lahayn dabeedna intan gaariga qorigeedii intaan saa bartanka u saaray ayaan horta xagga dambe yaan cidhay kaaga degin ila haddii lagaaga dego mushkiladu waa dhibaato bartanka intan saa u saaray ayay makeen ka taabtay soddonkii ifisaaba waa ku may isagii oo shirkii iska fur aan iska furin weli oo la gabgable ayaan isagiina laba saddex minutkii u dambeeyaan umalayn ahayd ayaan saa ku yiri dabeedna boosha xubaasteey oo qarabyaal badan leh rasaastuna aada bay uga buuxday oo way ku adkeed inaan furo dabeedna qasnadii intaan qaatay ayuu malla kaxo dabeedna xaggaas ayaan u xaraday ibraahim halkaas ayaysuukaay dambaysay sidii aan u orday ayaa habarshow meesha maraysay markaa oo islaan yaroo reerkooda ku caraabaysa ayaa iberber ordaysa oo ile hooyo maxaa dhacay maxaa hooyo dhacay markaasaan ayehe waa cadow nimankan meesha lagu dileeyay reerkii odayaasha u digo isbabaaniya dhig dabeedna waan socday xaggaasaan markii hore waxaan waqooyi iyo bari hawd ayaan u cararay dabeedna buurtii oo u dhaweyd xaggaa hawd ka saaran naasa abaarso ee xagga hawd ka saaran ayaan xagga kale ka soo maray ibraahim baan doonay inaan nooc si uunbal aan xidhiid aanu muujo waan rasaas ma ridi kartid oo waa lagu arkayaa markaa ismarihi cid kale oo ciidamaabaya dhulka joogta waayo galbeed warumaanahayn waxaa markaa jooga dabeedna waan garan waa si ibraahim uu xidhiir lahaa qaylinmaysid oo waxbaad ma ridi kartid xataa dabeedna waan socdaa si aan u soconayay ayaa dhinaca galbeedka iyo xaggii barigaba gawaadhi ka soo istaabatay beebeeyo tumasho meesha waxay ra military ayaa afarta kuwanaba naga ahaa dabeedna dee ima arkayaana laakiin yoolbaad
kayntii sogsoftii ayuunbay rasaastii la dhacayeen. Inta horan ka horeeya marka ilaa laba kilomitr ilaa saddex dana ka yare ayaan ka horeeya. Inta horan ka horeeya waan socday waan kasii fogaadaa kolba, waan kasii fogaadaa. Dabeedna waxaan soo gaaray meel Sheikh Moodle. Maalintaa siyaaraa lagu dhigay, iyadoo maalintii siyaara lagu dhigo habeenkii wadaadadu sidaa u fadhiyaan oo mawrid la qaadayo ilaa lixda nin iyo sheekhii oo qaaci la dhigay oo la qayalayo oo tirigu shidan yahay ayaan albaabkiis kala soo taagay. Qoriga soddon ishi saa kale ku taagaa dama ayay igu taagay. Dabeedna ishan sidaa u mariyay dadkii. Waxaan ka eegeegayaa nin qorista iyo diris, laakiin ilaahay nasiib wanaag kamaanada. Waxaa dhici lahaa, waxbaa dhici lahaa. Haddaan nin ku arki lahaa kolliba mushkilada may mushkilad laatay. Aniguna inaan nin walba gacanta kaga horeeyo waan jeclaa. Intaan ninku aana ka sugin jawaab kale ya iyo maxaad ahayd inaan kaga horeeyo mar walba jeclaa. Dabeedna waxaa yidhi waan salaamay, marka waxba ka way baan salaamay, saan shaamaysa waasaalayi barbushuba dowladkii waa la joojiyey. Marka rasaastan soo dhacaysana way arkay, way maqlayaan oo tolo maxaa dhacay bay leeyihin. Oo weli way soo sanqaraysaa hadee nimanku kayntiiba yoolbaad kuwadaana way soo socdaan, sidaasay u soo socdaan kolba inch by inch. Waxay isleeyihin laba nin baa meeshan kale kama fikireen marnaba. Waxay isleeyihin guuta dhan ayaa meesha oo isanama ayaa gashay. Shaahida cabi koob shaale shubay, igu celiyay anagi koobkii shaahada la igu celiyey. Siyaar ma haystaan baa inay yaroo jeeblaa halka lagu yaroo liidahaa sagaal bid buu hayo kii jiro boqol shil maasi, boqol shil lacag badan bay hayaan berigaas. Iska qaadan ku yiri. Dabeedna waxaan ku yiri ii tilmaama, waxaa ii tilmaantaa allay baday. Markaasaa la yidhi allay baday ma dhowo, galbeed kuma marabanaysa. Maasaa la yidhi waagu miyiga beriya. Maasaa la yidhi haa, ma arli mali markaa sooma haa waayi baan adag. Wax qurmistiya maydaan adag, manaan adag waay salaam calaykum oo akaduud. Shaaha yar waxuu ii taray enerjiyad tamar buu siiyey xoogaaya oo fiican. Inta horaan socday waan socday habeenimadii meel yar baan galay. Saacadii dambe ilaa labadii meelaha markatay ayaa meel iska fadhiistay. Waagaa ku beri waay waxa weeyaan ixtigii wixii baa dhaarash waxaasib maabad jahawareed oo dhan kale ayaa qaban doonta. Adig marka waaga beriya baan kala kartay waan socday anigu jidka hore aanu aqaanay iyo dhaarashi waay cammud baan ka dhigan jiray macalinna waan ka ahaa. Markaa waan garanayaa jiidaasoo dhan si fiican iyo waddadii hore intaba aad doon u aqaano. Dabeedna reer baan imi loodii iyo geel iyo arigii xareysan yahay. Dabeedna salaamu calaykum niman dhallinyaraa guryihii kasoo baxay way arkeen oo lasan salaanay. Maxaad ahayd baa la yidhi waxaan ahay baa la yidhi nin asanam yaad ka tagaa la yidhi walamaate halkaa ma dhaafina waan yidhi halkaa ma dhaafin saafriya la yidhi. Inan baa markaa halkan galaas caana shaah iyo caana isku jira leh la soo gareynayso ay halka qoysay oo saaygu dhigaysa. Markaasay nimanka yidhaahdeen waan kasoo tashanayna afradaada waanu kasoo tashanayna. Miyaa kasoo tashanaysa? Markaa shaahi baan cabay waan dhigay qorigiina waan qaatay waan shakiyey. Marka waxaan yidhi maqa afradaada ka tashanaysa? Haa baan yidhi. Ciidankan iminka kusoo socda ee dhexda kusoo jira hadda idin soo geli doona marka idin yimaadaan afrada waanu kasoo tashanayna midhkaa ugu celiyay baan ku dhaha. Dabeedna shahaadi aanu socdayna waan yartatay oo dhinac waan raad gada shirmaan sameeyey. Socodkiina aad baan kordhiyay waayo markiiba dareen baay galay in ninkan afroodeeda ka tashanaya in wax kale ay meesha jiraan. Waan socday adoo reer kalena waan sii maray oo oday jeesa odaygaasi waana wanaagsan buu siiyey, tilmaan wanaagsan buu siiyey. Wuxuu yidhi halkaas waxa weeyaan kaaxad kayntaha dheer weeye, halkaasi waa fara weyne oo kaa moosaska casaslahaa xaganka yarmar buuftaa dhekayada maarata geed ku yaalahaa waa gaarabidhaan xaganka yarmar. Reer aan jeesahayna hatagi bu waan qaatay wii duceeyey runtii nin wanaagsan buu ahaa. Waan socday
حتى ما كان يجب جرو أي نايع عن السداع وفر وينك إذا صار ضحى ما سوي الحس ده ما سين عن وحاك أنت وقتي قلنا مركم وقت صباح نما فيش مقرن سوى وقتي فيش وحن مالين يلا بي يلا باتن سدح يلا أيه نوفمبر تبعنا أنا حكاك أنت ما سين مقالة بكن أمي إذا مقالة بتركورك وأنا لقيب سمان كلاس يشوف أبان كلاس أبو حسن كلام قاضى هل كلاس دان أبي تقول بنتي تقول لفرست مرك سكقات وانصر وانصر حتى ما سلام نقصد وحقا ويحدك وحقا ويحدك مركزا تاني بدل إن كانت إكالي وان كرتي وحان اسمه دي إنا نبات كالي وإلا ودي ونوطا كي نبات نباتها كالي تبدنا إير مكاسوري أيان فريستي وسوتشيستو حكي عن كيبير سوتشيستي قلبي كي مركب حكو تري فريندي وير رصاصتان كود عبي فلونيكي حبطان مكود عبي وهي رصاصتو دمول بو كعبي أنا قارب يبصوم بو إيريستي وطيبصوم بو دول مرمري دمول بو كل مو في اللعنة أنا فكر يا أيو ماركي لمن يحي يبصوم حكي يبصو يحي وقريست واسدح حتى نواسدح كان حتى نواسدح كان ويسو يركار شو يركارني أقل يرتشي سو أكتر أنا مركا كان فدي في سكور صدر وكابح مركا كابحين كمان كهدينا نوبي صدق كي كان ساكوي نو اللي بجيت بوز تقولي مركا سا كم حيا المدد في المية مس درس ليش ده مركا دم بالي شيء دونا وحيا إن بالي الكاس كعب طلعي ده وأن من كاس كعب أو سيدي كولو ريال وكلا الله ترتي إني لطيف على ما نسرن ورياله أيها الحنتي قريستة قريك اللي بيسد نمن إذا نما هي وحنا نمن سكوت دفنا إد والبله هو ديجان سكتشر وماشي دكان أو أما كخبر هنا هي وحي أركان بلا تبعنا هرينا على كده يحقق تنبت مال تحصل تيار هذا يودم وانت قلنا كارابدان بورت كوتا وتك وحمار تايك هكذا يرين إن حق هرول أيك مرة نمت جدا، وأنا قد يري توشان فولاي، كلا دم توش فولاي، قريكين والله كلا بحاي، مركز حتى صعد عفا، مدد بنتو كلا، سهولين وايو، ننكت ما تمك، وايو هوسية، تلاتنا نمك وياي كرتين واس كرتين، حقي تولدي، أيه أوكي، وان صوص علي، حلا ما صوص علي، قبر بان مكسر بان مبحري دوا، هل كان هو إس إن با كحكمته. هر کی باز شایی کری، وان کسی تری، مرکا این یه بیای ویچ را دوباره 3 کیلومتر 7 کیلومتر نه از ایو ویچ را، وان کسی حرفه بود. کن ادلا من سیح. عصر کامون ایام کای، اینم بعد از نی اسلام تی تری، انتو مقاله تری، یه دی نکی باز کجوا، سوک حیبه لیری. وحیش شری برند دیگونه نه، این مرکا این یه کار. لا سوقي وشوب مجالد تبعنا وانصور عمي لحدي يبركي مالها ايام طبيعي تكس انت إبراهيم وقعي لأي ايام سوق واربحين تي دمي ورنكي وحنوما لين ايام اما دمي اما داوا ايه تبعنا كبيهي بان سكسار سيري سكسار كباها دباتوين بيجي قادي حنوكي كباهاس يبو هيكا اكتاغا مركاسان درين كودي يقال انتي هوري مرنا بدرينك حنوكا كتا هيا ولاينا نكي تلادنا وانا سيري فر كبتي مركان داعانكي اكتا ايا كبتي تكدو حيي كبتي شرباتي سكدا كبتي بكودي قرعو تلادنا ترقية طحن ايا كساري كبتي وكغسو شري يدو شربات كلا كبي عاقب قارين لكن ويسكو حبيبوبين وحويان تيركي هوسو اودا موتري داعان بدريريا انتي هوسو اودا خلافتي لو قوحت اسان انتي مركاتي دا شوكتي انتي سورس منو سودا ويين ما انتا هبين كاوان سيحانا الي بران قولكي وكغيري يغادو عني ايانا نقل قيري يوحي لشي كي قيب يغادل ماي يوحي ساقران ديه انتي انا مركا مكلاو ماي
iyo markii rasaastii aan riday wixii ay waxyaalla geystay isagoo u sheegay nimankii qaar ruuxda hayay oo aan umalaya inaan waxba ka badbaadin. Intooran oon kuu yaryeeray buuli oon kuu yaryeeray waadi maqli weyday iyo rafaadkii dambe isaga qabsaday iyo waddadii khaldaneed u maray xadkii uu waaye. Sidii aad noo sheegtay waqti waqtiyada ka mid a maalmaha aynu wada sheekaysanayna waxaa jirtay waqti habeennimaa oo aaggaas aad maraysay dhaxan badan ayaa ka dhacaysay. Dhaxantaas oo dhacaysa oo aanu qofka bini-aadanka xamili karaynin ayaad reer ku soo baxday waqti habeennimaa goor damba, dabadeedna biyaad weydiisatay bal hadda halkaan ugu yarano infact waxaad markaa aan ka tegay sheekh moodlaha ka tegay ayaan inta hore socday, dabeedna aad baan u dhibay, aad iyo aad baan u dhibay. Buraashadaha buraashadii aan sitay waxaan kaga tegay awbarkhalli agteeda markii aanu labada inan ay ardayda kala lumaynay ayaa bartii kaga kacay buraashad maan sitay markaa. Dabeedna reer baanu imay, waxay saacad dambe 12 habeennimo ayaan reer ooda kala hadlay. Dabeedna waayo bay tiro gabadh baa ila hadlasha waayo maasana waa aniga masalan bismillahi raxmaan raxiim maxaad doonaysaa masalan hooye biyesiya islaantii acuudu billahi min shaytaan maxaa ninka goortan dhaxanta dadku qarqarayo biyaha weydiisanaya laaisoo soo kacday biyaha iisoo dartay waan cabay markagama tegin galaanka biyaha jaakadkay buu qoyanaa waxaa ka qoyana dhaxan ma ahayn dhibid buu ma da-ay dehydrated baa noqda moodkii baa aad ayaa baxay waaye. Su-aasha keliya aan ku weydiinayna waxa weeyaan iyada oo 20-28 mujaahid lagu dilay maalmo yar ka hor magaalada Hargeysa ayay ku beegnayd waqtigii aad soo gasheen, dareenkuna aad buu kacsanaa dadka iyo magaaladabana dadiila ka muuqatay maadaama intaasoo mujaahid inta dadka la daawadsiiyey lagu dilay waqtigaas. Markaa aad kusoo beeganteen idinkuna waxaad ahaydeen ee saraakiil qaali ah oo khaasatan dhegaweyne dee haddii markaa la qaban lahaa waxaa iman lahayd in ma garanaysaa faham badani uu yimaado. Maxaa markaa idinku yacni niyadda aad ku soo gasheen amaba aad ku doorateen Hargeysa kusoo gashaan mar dhan ma filaysen inuu tani iman karto? Runtii waxa weeyaan mar walba dareenkaasi dadka uu ku jiray oo beertan le aniga uigu jiray anigu isma arkayn wax qiimalaynaan leeyahay, laakiin mar walba waxaan arkay saaxiibkay waayo military baa naga dagaalamay xukun military buu ahaa wuu garanayay ninka qiimaha leh ee uu mashxaradaya ninku yahay. Aniga haddii la dilo nin yaroo macalin oo kamaan duwanaynayn dadkan kale caadiga oo nin dhintoo kale oo caadiya unbaan hadla, laakiin isagu wuu ka duwanaa waayo wuxuu ogaa wuxuu leeyahay Ibraahim qiimihii uu leeyahay ayuu garanayay. Laakiin Ibraahim dawani sarkaala wuxuu garanayay in istaraatiijiyadda ugu hawsha yaray ay tahay dabamar waayo wuxuu yii wuxuuaan ogaanay uu Ibraahim yidhi faqash sida u dhan tahay xadka waaxida Hargeysa wixii xaggaa ka xiga waa xidmad, haddaanu socon lahayn xaggaa ka baxa marnaba maana nabadgalo waa adkaan leh. Markaa si wanaagsan ayuu khidmadda militarinimo u sameeyey oo wuxuu yihi waynu dabamarayna gelgooda inanku buuraha ka tegay waayo mar walba buuraha waynaynu u dhowada waa buurta waxay ahayd hubka quraanu haysanabay dhulkuna de waa dhulka ayagiyo annakaa naqaanay oo ma dadka degan ha ahaadan ama annakaba ahaatay waa dhulka yagi ninku markuu dhulkiisa ku dagaalamayo nin walba wuu ka adag oo waa chancesku dee isagaa badsanaya marka waxa weyaan Ibraahim waan runtii waan garanaya haddii dhibaato ku timaado sida la noqonayo si fiican baan u garanaya haddii la taabto haddii la qabto haddii la dilo mid labada mid kolib waa la dilay haddii la qabtana waa la dilaya waan garanaya sida la noqonayo dadku noqonayo waan garanayaa in nin qiimo leh oo snm burbur ay ku dhawaanayso lixdaba markuu dhintay waxay dhacdeen snm way burburto waa u dhammaatay way tabaaltegay inuu kood burbur ku dhintay way tabaaltegay. Markaa waxa weeyaan ninkii ay geesinimadiisa yaqaanaan in wax snm goyso intaas way garanayaan. Markaa waxa weeyaan istaraatiijiyadan daba marka Ibraahim baa lahaa marka waxaad leedahay cadowgu iyaga yaqaano qof qiimaha leh exaiyaka yaqaana talaadada daawadayaal dhinaca kalena haddii aynu eegno dalweyne iyo isnaa wixii uu nutay kadib markii ay kala hadheen xasan dayax waa kan isagoo ka hadlaya waxna ilaa lixdii iyo barkii halkaasaanu maray
karinka maxbuubta meesha leenaa waa halka ah. markaanu halkan maraynaaba xaajadiir halkaas soo martay. xaajadii baanu sii war xaajadana qabsada. dadnaba ugaada ciidan baanu moodna waanu ka yara gabannay. markay soo noqotaanu sii qabsada. daal badan baa nagu jiray. waxa weeyaan reera halkan joogaan warwadadan umatiiye allay baday tegaysay. oonala xadweyno dad aad loo ciqaabay oo la dhibay oo la laayay oo dee waxa laaday waxay arkaanba aan la hadlayn bay ahaayeen. dhibaatada markaa dadkaa ka muuqatay iyo baqashada ay qabeen dhibaatana xaajadii baanu halkaa ku joojinay. xaajad qaadka green loogu qaadi jiray ba hejananka green la yidhaaho. afar nin baanu kaga dilay. dagaalba halkaas nagu qabsay. markaa ciidan iyaguna hubaysan bayna qoryo bay noo cabaysteen. afar nin baa halkaa kaga dhintay ciidankii cadowga. dabeedna halkaasa waxaa dhacday habeen madowo gudcuray ahayd. gudcurkii markii ayna taasi dhacday ayaa taahi bilaabmay. dee wax dhintay wax dhaawacmay waxba kala garan maysid. maantii dambaanu helay afar nin oo nin sarkaali ku jiray inay ahaayeen. anigu waxaan u qaatay inuu ninkii la socday dhaawacmay. meeshii baan ka tegi kari waayey. war ma ninkii kale ay kuugu dambeeyey dad way socoteen oo dhaawac ah. markaanu xoogaanu wadadadhinaceediayaanu kala galnay. haa markaa labadeedii midkayba midnasaasuurtay midna dhinac buusaa rasaasa kuga hayaa. rasaasima ku furay. xasan baa wuxuu riday rasaas aada u fara badan oo baasoo wada ifisaa. markaasay gebigeeduba gaariga markay gashabay saa u kala wada leexanaysaa oo anagiiba khatarna gelisay. dabeetana xasan uu baxo halkaasuu ka dhacay. intii dambe adigu meeshaan ku wareegaya waxa islaa warbal ninkii inaad ka garato dhaawacan. dabadeedna qori barbaa dee nabadgalo wixii baa rasaasii riday. madowgii baan waxba kala garan waayey. markii dambe ciidanba halkan kasoo dhaqaaqay tuuladan uu soo baxay wuxuu noogu yimi halkaa. markaasuu shiilkayaal iyo zuu iyo balaayo nagu furo. buurtaasaan ka koro buurtaa dhekada baan ka daawanayo waxay ridayaan. waxaan ka baxay halkaa gooraan adigu ilaa sagaalkii uu malaynaayo. waxaan tegey guri yaro halkan ka dambeeya buurtan dabadeeda ah karinka maxruufta. nin aan u malaynaya inuu basaas ahaa ayaan ku hi warwadada masiaalay baday ma tahay. markaasu haa iska soo seexo iska soo seexo seexo haay wuxuu rabaa inuu igu wargeeyo in dee wax ogunu la shaqaynaya dowladda dowladdii maxamed siyaal barre. dabeedna waan garsoon waa iska dhaafay. habeenkii o dhan baa lugeynayay goree 12 tiban waxaa tegay xadcadaad tuulada halkan ku taalla. dhankaasa iga dhammaan waayo dhaxan xumina way dhacaysaa. habeenkii markaan tuuladii sidaa isu taagay aan barkadihii magaalada saa igu muuqdaan ayaa ciidanaysa soo taagay. tuuladuna waa tee waa harcadaad. ciidankii halkan markaa aan wax kaga laynay ayaa taar diro allay baday buu ihi soo baxa. ciidankii allay baday baa soo taagay. dabadna dhinac baan ka maray. dhinan yaro halkaasaa maroday. xaggan markaa waxaan u lumay bahashii xidhinta. markay ilaa saddexdii habeenimo tahay baan xidhinta agteeda seexday. waxaa igu haray goob ma sitee jaakid baan sitaa iyo surwaal jiinisa. dhaxanta habeenkaa igu dhacday waxaas malaa ka imaysay. dhuuxaas ay xanuunay ilaahay baan ku dhahay neefteedaan isku kululeeya kolba dhinac. markii dambe shantii subaxnimo ka kacay beer halkaasaan tegay qolow joogto dhalinyaro ah. nimankii baan ku yihi war allay bada xagayga xigtaa. markaintay jirtaa markaas dul baa joogtaa maadaa dhooga waa ilaa lixdii. markaan ka dhaqaaqay bay cagaf cagaf qaateen oo geed abeera ayay tegeen oo ciidankii uu tegeen. ciidankiina taar bagiro wuxuu yihi ninka halkaa mara ciidana raadkaygi uu soo raacay. waan socday waxaan tegey geed qulanka meesha la yidhaha allay bada u dhow. halkaa markaan tegey intaa raadkaygii ku socdaan way daba socdaan ayaa nin odayaan ku yihi tusilaa iyo intaasoo inay yar buu raacay isna wuu raacay. gaari awr badanna wuu sitaa. reerihii baa nin buu yihi kaxeeyo ninkan intaasiida wey. ninkii baa naagtiisa u sheego naagtao dee barooranaysaa baanu adina war maxaa dhacay meesu yihi naagtii baa ku tiri waan neesanama ayuu sheegay. markaasaan yihi namar anaa ku raacaye isagiina yaroo kale ay raacay cumar yara inanka la odhan jiray ninkana maxamed gaaxnuug baa la yidhaahaa. markii dambena jafarduu noqday nin aada u odayu ahaa. waxoogaa markaanu israacnay buu inankii ugu daray ciidankii allay badayna waxa layidhi xadka xidha xadka ayaan cidi ka bixin. ciidankii dhagax madoobana wuu soo dabagalay iyo ciidamadii meelahan joogo dhamma
raadkaygii reerkii baa loo yimi horta waa la gebagabeeyey xoolihii bay ka cuneen waa laayeen dilkumay sameyne dhibaato badan bay u geysteen markaanu halkaa marayno taarna way dirao reerkii markaysa la yidhi me ninkii raadkan lahaa masale waa ka ninka awarka balkaa wataa siis wataa reedio bay sitaen allay bada baydhan kontroolka ku qabta ninka awarka balkaa sitaa markuu yimaado anigu iska baxay oo yarkii baa balligaa bisitay geeyey dabadna iska noqaan ku yidhi sagaal iyo toban kilomitr waa markaa u jiraa tuulada indeesina degenay ayaa wax kale ma jiraan rasaasi ku filanna waa sitaa qorigiina waa sitaa iska noqaan inankay ku yidhi waxaa dhacday wadooyinkii markaanu maraynaba adigu beebeeyadii waan arka waxaan kuli markaynu wado u dhowna inuu ii sheeg wadooyinkaan ka gudbiyaa beebeeyadoodii tekhnikadoodii wixii baa maraaya aduu kolley intaa way ka badnaan lahaayeen laakiinse baabuurtii markay soo baxaysa baa midiyay qori beekaamee qabo koob iyo toban boqorigii ku dilay ciidankii nagu soo baxay dabadna aas bay u kala dareereen ninkii ay kontaroolka ku sugayeen kontaroolkii ciliba joogin buu maray ila waa nimanka koob iyo toban aas aasaayeen yaa ka dilayna markaa ciidanka iyaga iska dilay qorigoodii qorinba midiliyay qabo gaari qorigii bay gacanta kakaa ku jiray sida baaskii baa koob iyo toban ka dilay ciddaa in lagnagu dhaawacay de wax dhaktar loo qaado odaygii wuxuu ku nabad galay kontaroolkiiba ciidima joogto markuu magaalada gelina waxa la yihi maadiga ninkale awarka balkaa wataa waa lagu sugayaa waa lagu qabanayaa nimankana waa kuwa aaska u dareera idinka idin raadinayeen qori baa ku qarxay dabadnisna markiiba uu tallaabay habeenkiina awarkiisii buu meesha ka furto reerkiisana uu ka soo rartay saasaanu xadka kaga baxnay waxawde waxaa ilahay iska wato dhibaa de inta ciidankii kugu soo baxa waxaad arkaysaa isagoo ilahay mashkilad kale gelinayo ya waxaanu anagu ka dilnay maaha waa qoryaha inaga inoo siteen baa iyaga ilahay ku furay dhimashada intaa leegna ku gaadhay de waa kuwa aasu dareeray ee kala birbiqay ee waxba xidhi kari waayey kolley xad lama xidhi karo ilaah un baad la xidhi karaa xadkeennu waa xad aada u weyn oo ballaadan boqol milyan ciidan haddii la keena ma xidhi karo dhulka intaa leeg nin dhulka day yaqaanana maba qaban karaan eeriyadan waxay ka dambeeyeen inta sakoaban inta ku xigtaana waa kenjara ee allay badiyo labaatan kilomitr u dhowo qof laguma qaban karo markaa halkii aanu ka baxnay waa halkaa dhulkaan sii marayna waa halkaa oo waxa weyn ilaa harcadaad inta u dhaxaysa waa beeraley xaggan garkagol baa ka xiga xaggan waxa weyn xidhintaa ka xigta waddada allay baday dabadna geed qurunkii baan maray dabadna halkaysan dabl weyne habeennimadii baan tegey maalintii meesha intaa dhexdaan iska siisaa jfifo markaan kontaroolkii saas u taagay yuusuf cabdi gabeebeyna ka layidhaha markaa dabl weyne haysta iminkana haatuf madaxda kaa markaan kontaroolkii saa inamadii isu taagay waa kuma joogso ayaan ku yidhi waa dheg weyne waa dheg weyne maahae dheg weyne halkan waxaa keenay dee bar inaan ka gelay bay ogaayeen annagoo hadalkii ahaynaa markay garteen ayaa misle soo kay taagu yidhi waa arrin xasan dayax la yidhaha isna noo sheegta oo dhaqaaqina oo halka maalintii odhan isaga jafad baa ariyanaysay jafad baa ariyanaysay oo nafta u keentay isna garkaygol buu ka baxay halkaasu ka baxay kolley waa uu ka sheekeeyey hawshiisii marasan kuli war soo kaxeeya ii keena halkaas waxaan ugu tegay iyagana cabdillaahi askar ninka layidhaha ciidankii gudaha kaxeeyey aadan shiine axmed weyse cadde halkaasaanu ku tashanay dabeedna waxaanu tagnay jigjiga jigjigaanu maxamedka ahayn oo isna mariye kula jira mariye ku jira kala hadal doctor cabdisalaam yaasiin ayaa isna halkaa naga raacay qoladii xabasheedu nu raadinaysaanu tagnay waa markaa markaanu safgaradka keenay xaaladaasi wax walba noo ogolaadeen oo ay gacan xoog lena siiyeen oo nimankii aanu isqabanay annagana ila duruuftaanu ka soo galnay iyaga waxa abuuray ninkaa jananka ah duruuftii markaa sidaas isu bedeshay wada shaqayn iyo waxtar ilaa iyo markii dambe ciidankii baridhiga qabsanaya iyo tekhnikada badan soo qabtay markaa go-aamaanu ku gaadhay inaanu maxamed kahayn daboollo dagaaladii bariga qaybtaa gaashaamo baaldhaya ayaanu abaabulnay waa tii guusha weyn keentay lagu daboolay beemada oo markaanu soo qabsanay taangiyada ka qabsanay gaadiidka badan ka qabsanay dagaaladii xaggaasoo dhanna aanu dheeli tirnay markaa dagaalkii gudaha intiisii nuxurka lahayd guud ahaan ibraahim imisa nin ayaa ka geeriyooday ciidankii aada hogaaminaysay buuraha bartamaha runtii waa taa kuu sheego ma anigu intii dee rag uu kala biiqbiiqayaa
oo wax weyn dagaal badan oo lagu kala furfurmaayo oo taan labada ciidan u kala goonay aniga intii hore aan la joogay saddex nin baaba dhintay labada nin ee maxaa sheeka ahaan ma sheeka waa ku soo wadaa maanta ugu horreysay labada nin ee miinad iga dishay iyo ninkii buurta halaagteeda xay ceelka ilaahay iga dhintay saddexdaa nin baabta anigu intii aan la joogay dhintay goobjoog intaan ka ahaa dhintay waxaan ka baxay anigu iyadoo markaa ilaa sideed dagaal isku duubnidii lagu galay saddexdaa nin baa igaga dhintay laba miina anagu aanu leenahay baa dishay waa labada udhexleey wax dagaala aniga intii aanu ciidanka wada joogna hal nin baa ku dhintay laakiinse intii kale marka laisu geygeeyo sagaal iyo toban baa tiradood ahay ayay tiradooda waatay markii ka hor intaydaan ka gudbin ama aydaan ka bixin xadka oo kale waxaad wada socoteen mujaahid xasan dayax halkaa ka timaadeenna way dheerayd oo waxay ahayd dee ilaa buurihii sheekh intii horena daawadayaashu way inala socdeen intaynu soo wadnay imise maalmood ayay idinku qaadatay ilaa maalintii xadka aad ka gasheen ilaa maalintan adigu aad dabeel weyne ku noqonayso waxa aanu dhaqaaqnay sagaalkeedii tobankeedii xadkaanu galnay toddoba iyo labaatankeediina dabeel weyne ayaanu joognay ayaanu joognay markaa adigu olmo sideed iyo toban cisho laakiin dee ragga rag baa kasii dambeeyey waayo distanis ballaadan ciidankii wagar galay muddo dheer buu kusii jirayey dabeedna waa ka burco lugta ku tegay waa kuwa burco ka baxay ilaa iyo xadka ragga markii dambe aanu lahayn hala daboole la ugaarsanayay ee xoogga la saarayay waa maxamed kahan iyo ciidankii anigu xagaa bariga iiga baxay markaasaanu iyaga u yarayno culayska ku dhacaya inaanu nala xadka dagaal ka qaadno ayaa ay noqotay culayska ugu badanna maxamed kaahin in markaa lagu qabto ayay ahayd markaa waxay ula qorshaysay gaashaama inta ka sokaysa miyiga ah iyo baala dhaye wixii ka sokeeya inay cagta mariyaan oo ila cali samater iyo morgan iyaba bisqa isugu tegey taliskii xamar oo dhami wuxuu yimi halkaa aan ugaadhsanno ilaa iyo inta ka sokaysa gaashaama xabashay degan tahay markaa bari oo dhan inay culays ku qabtaan ilaa baala dhaye markii hore way gaadheen markaa annana waxa weyn inaanu daboolo kulba meesha culays ka socdo mar haddii labadii qayboodo kale ay ka baxeen waana dhul weyn dhulkaas soo ballaadhan oo baahsan xagga xadkan ugu ka fogey de masalan imika halkan xadki waxba inooguma jiro labaatan kilomiter weyn oo jira markayna halkan joogna ya waxa weye ninka halkan joogaa dee habeen buu ku gudbayaa ninka dhulyaqaanka lix saacood baa arkaysa kaga gudbaya markaad laftaa masalaa xaggaasha uga dhacdo waxaa dhulkaasna waxaad ku jiraysaa dhowr cisho markaad sheekh ka tagto ama wagar ka tagto dee gaashaama intii ku jirta ama daala baalda intii ku jira xadka intay ka sarreeyeen baaba toddobaatan ka badan kuwaas ooba inta ka sokaysana waa boqolyinkaaa ibraahim markaad soo koobto saddexda ciidan galbeedka bartamaha iyo bariga ciidankee ugu guula badnaa waqtiyadaa ka horreysay operationka keliya ee 38-kii jeelka mandheera aad ku gasheen waxaa idiin xigay kii burcadiray wax dagaaloo ballaadhan waxay ahayd dagaalkani kii saddexaad buu ahaa run ahaantiina awooddiinnii waa soo bandhigteen inaad wax yeeli kartaanna waa aragteen qaybteebaa ugu guul badnayd baad leeda wallaahi wax dagaaladaas dagaallo kala dhaca may ahayn saddex dagaalon may ahayne waxa weyn 200 oo dagaal oo kale oo intaa buuraa iyo u dhexeeyey mandheera ayaa jira kiije cabdillaahi askar halkan lagagala baxay ayaa jiray ood weyne waxaa jira kii maxamed cali qaaday ee intuu xadka ka duulay waxaa jira laamiyada kuwa ka dhacaayey magaalooyinka gudaheeda eriboorkan hargeysaa jiray waxaa jiray dagaalo noocyo badan loo gelay oo aan ka guulayarayno intaa iyaguba hayay oo bari iyo galbeed labadaba ka dhacaayey dadku midmid dagaal muuqaal leh oo siyaasadi ku xidhantun bay dareemayaane waxaa jira kun dagaal oo aan ciidan ahaan guusha uu keenayo waxyeelada u gaarsiinayo kuwa naafaynta badan lehna waa kuwa kuwan barogaanaha siyaasadeed lehi waxa weyn dagaalna waxbay ka tarayaan siyaasadda waxbay ka tarayaan inta laakiinse iyagu ay damqashada keenaysaa waa dagaalada qalabka lagaga burburiyo ee xeryaha laga qabsado ee ciidamada ee yacni dadweynuhu dareemaya ay dhul dhan ku bannaynayaan marka haddaanay kuwaasu jirin kuwan kale may suurtogaleen runtii kuma odhan kara kaasa ugu guul badnaa culayskii hore wuxuu ku dhacay cabdillaahi askar kii ugu dambeeyna maxamed kahin buu ku dhacay waxa weeyaan anigu dee meel dhexaabaan iska maraayo
labadeeda dhinac wax ka socdeen labada kalaba iga guulo badnaayeen markaa labada kalaba iga guulo badnaayeen way maxaa Ibrahim diiday su'aasha ugu dambeysaan ku weydiinay maadaama in qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aan ku jirno maxaa diidayay in saddexda ciidan si aanu midna gaar barashar kuugu noqonin in saf ballaaran loo wada qaado isku maalinna la galo waxa weeyaan dhulku kala fogaa ciidan waxa lagu galbeed shadeen oo jigjiga bergeeda iyo burama dhexdiisa ayaanu ku diyaarinay ciidanna kaamil liibaan ayaanu ku diyaarinoo bartanka ah ciidanna baala dhaye oo intay isu jiraa waxa weyn olmos baxaddii waqooyi oo dhan dee waxa kaaga dhiman unbuu hodiyay intaa marka waxa communication ma haysa gaadid ma haysid kugu filan gaadidka kadadweynaha nu qabsanayna raashinumaanu hayn markaa oo ethoobiyaanka waa isku xumaan waxa weeyaan rasaas ma haysid welibana hub hagaagsan lama haysan in yaroo yamaday natiijay beriga ah labaatan qodob baa suka ay natiisay ayaa inta taangiba noo ahaa marka waxa weyaan awooddaadii ma wada keenayso dagaallo xuno culus oo kuwii burcadureen oonu ka soo baxnay oo iyagu ay ku dabaaldegayeen oo mujaahidiinta ugu qiimaha badnayd ee lixle iyo raggii ka mid ahaa oo waaweynaa marka waxa weyaan reeganimo iyo kubdhacun baa lagu samaynayay markii aanu dee dowladuhu ay sida ciidanka u qiimeeyaan impossible ciidan dee maalintii uu dagaalamo waa la yaqaana ururku ilaa 4 kilomitr guutu ilaa 8 kilomitr gaaska dhamaa maalintii 5-10 kilomitr waxa weyaan marka adiguna baaxadda intaa leeg jeerayso jalanadii xabashadoo dhan waynala yaabeen warnalaa waxaan waa oqeena macquul bay dhaheen dee waa riyana ciidan kuma sameeya waxa waxaan jabadduna waa wixii ciidan laga adkaanayo shaqo ciidan maaha waxa weeyaan gobonnimo doonku uu ka duwan yahay ciidan ma isagay tiro yari u xadidan tahay waa kaa qaarad ilaa qaarad maalinta isaga baxaya marka nin ciidan ida waxma samayn karo ummad ku dhac ka badan ciidannimaa loo baahan yahay ciidanku waajib yar iyo kan waxa weeyaan waa xaalad siyaasadeed oo ka weyn dagaalkanu dagaal siyaasiyu ahaa waxaadla dagaalamaysaana waa ciidan wax waliba u dhan yahay ninka militarigii maalin dagaalkii mise iga dhiman buu koranayaa raashinkaygii mise ka dhiman shidaalkiisi ma buuxa wixiis haddaan diyaarahayn dee ma tegaayo waxaan xaq uule kana waxba xaq lagu leeyahay ninkan waa ka aad bilaasahayda ku dirayso ee bilaarsaasta ku tegaaya ee aan dawada sidan ee dhaawaciisi cid qaadaysa aanay jirin waxa weeyaan dee inuu ku dhintaa waa fidaayi markaa nin isoo fidayay oo wax uu ka dagaalamaya ka weyn yahay waxa weeyaan waa ninkaa miinada isku xidhaayo waa noocaan ciidan aan la heli karin ciidan aan la heli karin marka uu siyaasad ciidankan ku dagaalamayo waxa weeyaan naftiisiiba dawo bixiyey wax kale uga dambeeya miyay jiraan bani aadamka ya waxa weeyaan markaa distan iskuma xadidna xaaladana adag kuma xadidna madhaxan baa dhacaysa markaasbaageed baad leedahay waan ugu wada keli kari weyne yani markaa duruubtii waxay noo saamaxi weyday awood yaraanta iyada aanu ku samaynayno ayaa waxay qasab keentay inaanu kala hordegdegno waayo marna deraad iyo mar aad amar ku wada siiso gaadiid aad qaybanaysaa rasaas aad qayb ma jiraan wixii oo dhammi waxa weeyaan waa meeshan aan ku soo dhimanna meel kale ma lihiin ayaa meel kaloo loo baxaa ma jiro dib loogu noqdaa inkastoo run ahaantii guulo fiican aad ka gaadheen dagaaladaas dadkan imaka ina daawada ama daawadayaasheenana runo ay badiba sheeko ku tahay oo aan dee la fahmi karaynin sidii waqtigaa jawigu uu ahaa ama ay adag tahay sida loo fahmaa Ibrahim waxaan kaloo ku weydiinayaa oo su-aasha igu dambaysa ay tahay adoo iga raalliya communicationka xaggiisa qayb weyn ayay idiin noqon lahayd raadiyaasha yare ku yare muxuu ahaa 3 kilomitr gaaro oo kale waxyaabo fara badan bay idinka dabooli lahaayeen khaasatan qaybtiinan magaraansa marka dambe dawga ku jirtee kala go-aysa mayaa awood weydeen kuwaas maalintaasnayd oo francis hoosna yara cuslaa waxa weeyaan baatarigiisa iyo buuxintiisa iyo stationan baa mar walba joogto ku imar haddaanay jirin gacan libax baan umalaya inaanu kaga tagnay markii dambe aanu meel dhignay waxa weeyaan raadiyaal yar yari oo kuwan gacantii baatari cun badan yihiin magaalana ma gelayso baatari raashin cunaanad u haynaba raadiyaad helaysa yaa ninka saddex isho kugu dulgaajoonaya ee aan waxba cune dagaalamaya
qaar baa bari galbeedkood sideed habeen iyo sideed baalood baana ku biyaa markaa batan iyo xageeraad ayay joogaan bani aadamku cunaayay buu laayahay wuxuu hubanayay maxaad ku qiyaasi karaysaa ciidankii guud ahaanba saddexda qaybood beriga ka galay buuraha bartamaha bariga galbeedka iyo 120-kii kale iyaguna ka fariinka sameynayay ee xuduudka wareegayay tayadoodu siday ahayd maxaad ku qiyaasi karaysaa runtii 120 way ka badnaayeen aniga ciidanka xagga dambeyga joogay ee aagaalaanu laxa iyo nin cabdi maydhan laydhaho iyo axmed mare iyo ragaasa ay daboolayay ciidan ilaa 800 oo qofa haddaanay ka badnayn nin wale ninkayna maydhan laydhahaa nin abaabulka raga jiidda aada ugu fiicnaa ahaa dadkaa ku kala fiicnaayo ninka laa koodbuur iyo maxamed cali iyo cabdi maydhanaha iyo rag dooro noocaasa ayaa abaabulka waxay ku yihiin saacadii waxay isugu keeni karaan maxamed kaynkaas waa la mid koosaar baa la mid ahaa adashina la mid ahaa dadku abaabulkaba dad baa waxa weyn ilaahay u sakhreeyo nafsaaci waxay ku soo qixin karaan qaarada dhan dadka ku jira ya waxa weeyaan aniga ciidan dooraa xoog jiidaas ayay berigaa u diyaar garowday runtii waa daboolid xoog leh ayay ii sameeyeen labadii ciidana ciidamadii aanu markaa anagu ciidamadku soo geli kari waayey waa ciidankii cabdikariinkan iyo wateen oo dhinaca sahanka ayaan sugnayn maxamed kaahin dhinaciisa hore ninkii la yidhahaa ciidankiisii maxamuud xaaji xasan ee mujaahidka weyn ahaa raggii intalectualiska ee macalimiinta aabu ahaa welibana raggii ilaa 60-kii xilgamayaasha ahaa ayaa isagana daboolayay waxa weeyaan ciidankaboodnaa ciidan intellectual ah wiidka ama ardayda ayaa ku badnayd kuwan kale way isku dhex jireen aniga lafteeda rag badan oo waxay la socday dee intellectualisa iyo ardaydii maxamed saasilaag bay ahayd laakiinse ciidanka markaa ugu dadka magaalada kasoo baxay ama aqoonyahanka u badnaa galbeedka u badnaa runtiina iyaga waxa weeyaan duruufta ku dhacday xagga sahanka ayaa sugnayn laakiinse de ciidanka adkaysigiisu 8 iyo 8 maalmood soomaali oo dhan 140 qof ee ciidankii soomaaliyeed oo dhan oo dayaarad lahaa oo gaadiid lahaa oo taangi lahaa oo technika lahaa oo warsgaarsiin lahaa dhinac walba kaga yimi aanugu siday ku baxeen baaba la yaab leh duruufta intaa leeg ee gaajada ahee ilaa kaadida lacabay bay gaadheen tayadoo kale markaa raaxay noqonaysaa dee maxamed kaynoo kale ilaa iyo adiga arko taliyihii ciidanka ayaa lagu ku goyeen darawalkiisii waa kan dee yala cuna la yidhaha imika jooga oo darawalkii kaahiye diriquu ku baxay waxaan baaxadda iyo dhulka intaa leegna ay dhul ku mareenna waad arkaysaa mid walba aniga iga culays badnaa iyo duruufta uu la kulmay adeegii ragnimo iyo dad yaanay kaga baxeen dadka waxaa rabay raggii la socday dacale xuusha ka mid ahaa oo imika ragga noolahaa ibraahim caliqina la odhan jiray rag badan oo saraakiila hore iyo ciidankiisii rag intellectual ooyna badan guray dawaare iyo yaasi ninkii loodhan jiray axmed xaaji nuur iyo wasiirka markaa aysa uu dhiman jiray faarax gamuutani la yidhaha iyo rag aada u badan gaariye waxaweye waxaa ka mid ahaa doctor cabdilqaadir iyo in murugle rag iyaguna jiidaa joogay intellectual daboolaya ciidanka marka waad arkaysaa dee aqoonta ku jirta inay nooc walba ahayd raggaasoo dhan waxay ahayn rag wada macalimiin ahaa jaamacad ka soo baxay nin weliba qoriga u sitay habeen iyo maalin guura iyo saxan iyo lug buu gelayay waxa weyaan askarigan soomaaliyeed waxa weyaan ninkaa miyiga laga soo qoray markaa aqoon baa ka dagaalamaysay meesha aqoontii dadka ayaa meesha ku jirta ha hadiga hore ciidan ahaan laguma qiimeynayo ee maskaxdii dadkaa ka dagaalamaysay isku jirta ay kaasi waxa uu ahaa ibraahim cabdilaahi xuseen.